waxaa maanta si rasmi ah uga soo cagaarigtay garoonka diyaaradaha degmada hablanbeelay galbeed ee gobolka galgaduud ee dhowaan dhismihiisa la soo gabagabeeyey. Diyaarad sii day wafdi ballaaran hordhac u ah xarigtarka garoonka diyaaradaha degmada hablanbeelay galbeed ee gobolka galgaduud oo maalinta jimcaha ah ay xarig jari doonaan madaxda ugu sarreysa galmudug iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan maanta soo gaaray degmada hablanbeelay ayna qayb ka ahaayeen maareeyihii hore ee hay-adda dhowrka Soomaaliyeed Aadan Xasan Barre, qosulkii hore ee safaaradda Kenya Xabiib Birmal Cigaal, asaasihii garoonkan Duuliye Cabdi Xaaji Guuleed, wasiirka xogeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Khaalid Cabdi Xayir iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo ahaa siyaasi ka soo jeeda degmada hablanbeelay ayaa ujeedkoodu ahaa siday uga qayb geli lahaayeen daafurka garoonka diyaaradaha degmada hablanbeelay oo dadka deegaankan isugu geeyeen muruqoodii iyo maalkooda, waxaana garoonkan ku soo dhaweeyey Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka yihiin maamulka degmada hablanbeelay. Guddoomiyaha degmada hablanbeelay Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad, qaar ka mid ah guddiga dhismaha garoonka diyaaradaha, ayaa wafdiga ku soo dhaweeyey degmada, iyagoo dhanka kale u mahadceliyey wafdiga dhammaan bulshada reer hablanbeelay ee maanta soo dhaweysay. Walaalayaal soo dhawaada, deegaankiinni ku soo dhawaada, degmadiinni ku soo dhawaada, guryihiinni ku soo dhawaada, waxaan rabaa inaan ikaga mahadceliyo waqtigiina qaaliga iyo dhaqaalihiina iyo energy-giina aad u soo hurteen inaad halkan timaadaan oo deegaankiina aad ku soo noqotaan oo talo iyo tusaale iyo wax kastoo aad haysaanba aad ku biirisaan. Soo dhawaada balanbal, ku soo dhawaada magaalada difaaca, ku soo dhawaada dalkiinna, ku soo dhawaada deegaankiinna, ku soo dhawaada deegaankan si ay xaaladiisa ay u arkaan iyo dadka deegaankan ku nooli sida ay u nool yihiin iyo sida ay wax u qabsadeen. Waa mahadsan tihiin, soo dhawaada guryihiinna, ku soo dhawaada aabbayaashiin iyo ayayeenkiin iyo ehelkiinna iyo hooyooyinkiin, ku soo dhawaada. Nin walbaana goofkiisii buu ma arkaysaa deegaankiisii iyo dadkiisii ayuu maanta wax la qabsada. Ilaahay mahadiis, waxaad ka soo cagadhigateen garoonkan afhayeenka u ahay kaasoo lagu dhisay waxa la yidhaahdo naylihii garowga ku koray. Waxaana la ogaaday qof kasta meesha uu degan yahay hadduusan isagu xaqxaaqan aan qurbajoog iyo siyaasiyiin gaaruhu aysan waxba u qaban karin. Waxaan ku soo dhawaataan degmada Balanbale, waxaan ku soo dhawaataan jiidal cusub oo maanta aad noogu timaadeen oo muddo aan soo wadnay juhdigeeda iyo waqtigeeda, maantana furitaankeeda aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan isugu nimid jiido cusub oo usoo koray degmada Balanbale, baan isugu nimid ayada ayaan isku soo dhaweynay. Qof kasta maanta waxay u tahay farxad iyo wanaag iyo reynreyn bay u tahay. Waxaan leeyahay marka walaalaha, wafdiga cusub ee noo yimid waxaan ku soo dhaweynaynaa farxadda cusub aad nagala qayb qaadateen furitaankeedii koowaad. Waxaan leeyahay walaala, soo dhawaada qurux badnayd ee aad nagu soo dhaweyseen garoonka Balanbal magaaladayadii, aadna waynu kugu xiisnay inaan aragno. Run ahaantii farxad aad u weyn ayay noo tahay maanta anigoo ku hadlahaya asxaabtii ila socotay inaan noqono wafdigii ugu horreeyey ee magaalada Balanbal airboorkeeda ka soo dega. Sidaasi la mid a, waxaan rabaa inaan ii sheego inay imaan doonaan wufuud kale oo aad u tiro badan oo naga dambaysa. Ma raba warka inaan inagu badiyo maalinta Jimcaha oo loo iclaamiyey in la furo airboorka, waxaa noo imaan doona wafdi aada u heer sarreeya oo uu ka mid yahay madaxweynaha galmudug, wasiirka duulista iyo hawada dowladda federaalka ah, xildhibaano iyo wasiirro kalaa noo imaanaya. Dadkaas iyagu waxay naga rabaan soo dhaweyn, marxabayn. Garoonkuna wuxuu noqon doonaa dadkaas sidaan ula macaamilo u soo dhaweyno u ekaan doonaa. Mirahaya in marka dhulkii la camiro oo airboorkii la dhiso oo magaaladii la dego oo dhulkii la tacmiiriyo oo nabadda laga shaqeeyo, waxaa dhalahaya dadka macnaha lahow ku soo noqonaya deegaanka. Idinka oo airboorkan isu xilqaamay oo gacmihiina aad ku dhisateen oo isxilqaam lagu dhistay oo dowlad federaal iyo dowlad state midna aysan ka qayb qaadanin, inaad maanta nagu soo dhaweysaan halkan aan horumarkan aan qayb ka noqonona annagoo deegaankan u dhalinay, aad baan ugu faraxsannahay. Wafdiga nagan waxaan hordhac u ahayn wafdiyo badan oo imaan doona sidii Sacad sheegay, oo isugu jira qurbajoog, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka galmudug. Waxaa si official loo furi doonaa airportkan,
وحاتيم كنجان هو هليا يتيمم كلاصوص على إن عن مملكة يدوينها بلن بلة يدوينها عوضها أنت بقى عن مارت وقاسك أن لا تشيل الله يلنو إن عن شروينا صوص على وهل كان وقاسك باقي كقريب قلوا وعبد السيد محمود عبد السيد شكر وأربعين تقرنكا بلن بلة.